رئيس الوزراء حكومة الصومالية حمزة عبد برّة أيام ما أنت حريق جري ودوين ديبوليس لغو سمية أو كتر صندق موي كقبل كبنادر كارهان وابري حمر ججب كاران يسيدو كاريد دقمد عبد عزيز حمزة برّة أيام شاقي إن أرينتان أي فرين توغن كبحين يسوع عن شورت اللغا قادو بلشادة عاصمة داكو دقان مربا هديبة ديبوليس لغو سمية يو ودوين مهمة سيدو كارانا كقيب قادان يدب سوعلين تا بلعدة عاصمة دا sidoo kale Xamza ayaa tilmaamay in dib u dhiska wadooyinka ee dawladda hoose ay muujinayso gacan amni ah ay gashay canshuurta bulshada isla markaana wax loogu qabtay laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno qaarna dhagax dhigayno waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeyay waa jawaabtii oo cad waata jawaabtii kuwana laydinku dhisay عيدك كلامي كيرين يونيت نيشن كنا بايسين دولة كلامي التاجرين عيد كلامي سن كيرين ووحي لين كان قاضي ولا صدر دري أيا كاني إن أمن هو نعكسنا هذا وأمن قال الصبح يا إن هرمر لا نقاقه أو مجال هذا اللي ميدا ما كان يسوق مرة صبا مركا عن شرطة سيدا بالله قاضي waxa loo qaadaa in dalka lagu hormariyo in dadka loogu adeego marka inay dadkeenu sidaa u fahamsanaadaan gobolka banaadir waa dadaaleen waa soo fakareen waa soo qorsheeyeen laakiin lacagtu waa tiinni idinkaad bixisaan marka wixii niba wax laydinku qabtay waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyayaan laydin ka dhicin intaba way muuqataa wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aad kor taagantihiin maanta in ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba dhanka kale ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameeyey waddada dheer ee isku xirta isgoysyada dabka iyo sidoo kale bakaaraha kaas oo burbur xoogani uu ka muuqdo isla markaana si qardajeexa ay u isticmaalayeen gaadiidka jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado laakiin haddaynu bacda ku tuurno oo casha yaroo maxaa ku dhahaa kaaliga yaroo inu biyaha ka cabnayno tu ku dhex tuurno oo aynu guriga qashinkan ka soo saarnay aynu ku dhex tuurno ku dhex daadino oo aynu wax walba dee oo aynu u marayno inay meel un dee waa qashinkuba aan ka dhiganno dee laamiga la dhisay waxba inoo tari maayo bilicna ma keenayo waxaan u baahannahay inaan qaadano dhaqanka ah in la ilaaliyo nadaafadda waana mas-uuliyadda dadkoo dhan waa mas-uuliyad wadareed marka cid gaara guddoomiyaha keligiis uma xilsaarna guddoomiyaasha waaxduhu ma xilsaarna kuwa xaafadaha iyo maxaan ku dhahaa tabeelayaashu ma xilsaarna booliisku ma xilsaarna saxiix mas-uuliyad waa ka saaran tahay laakiin dadkoo dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay halkaasi mara Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho